السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت اشرفت عليك حرا جنك بدا من دي سلوبة دي وحان يسو قد بنتو انا هاتي اي بيدمو شركة جوجل كا هاين مالين ان كل حجرنا وحكا سوم باهنانا ان كل حبارنا يضا يو قاب او شقيسي فرصده متقانا كا سومري سي اهنجرين يو بلاو قيدي انت هوا متقانا هادي تاوان قضب او ايدو كسابسان يعني دوب استاري دونا داودة ولي بيسوي دي زي انتي ان جوجل وصل إيمانين والنورشة بالآدم كاسدة أي حاجرتي محايا لي هذا وحكا ستو أضبها تو وحكي لسا جوجل ان قف مريعي أباها تي صور با أباها تي وحو النقضب جوجل كده كوقرتو ويهب وصبح ما بكي وكتر أسان وعطكي لسا marka bal nolosha hadda ay ku jirna ay khayaaliga ah bal marka hore marka fiirso say haajirtay bal kulli dadka yar ka dambe ay garan karaan oo ku qaan gaari ba soo kubilaha mataana oo shaqeynay laakiin dadkii joogay xilliga mataana google uu soo joogin way garan karaan ama taleefannada ay isin jirin inta badan nolosha iyo qaabka ay ahayd marka qofka asaga ah waxa uu raadinayo مدة أنت اللي بيكون قاعد جرتي وقتي كل واحد من وقتي أدق جنيه يكون قاعد جرتي محيالي هذا السك ما كل سه سام أو كشر بحيل ما تغام أقول سه بهلي وحابة عطي مانتا تاريخ مصعب صار محاها يعني قف الحلمان أم وزير أم محوين من عظم هاد كده تقولي مركب الرج معلومات ما يصير ماش كوجر أركز مركو هاد جان كتاع جول كده مو أدي واحد بدن إنه كأوجيه لكن أدي هذا واحد بدن aadan ku ogin baa dhici karta hadaan ku bilowno magacan google bal khabar haddii ruuxo magacan google ee hadda saxda ay ku qoran meesha magaci saxda ah ee lala rabay ma aha magacan si khaldan buu ku yimid dib marka hore waa la eegtay in aan la yaabto laakiin way jirtaa maxaa yeelay markii u horreysay ee magacan la hindisay hadda google ka ah ee waxaa laga rabay Google waa GOOGL Google yeah taas oo loo jeedinayo dadka xisaabta laga eego hal ila boqol ee loo jeedinayo marka ardaygi ka mid ah ardayda taanay ee hindisay yaa wuxuu ka dhigay Google Google wuxuu ka dhigay Google aad aan qarno mid qaran iyo qoray marka khubaradii la joogtayna kama aysan diidinay way ku qaateen magacyada sida ay leeyeen yuu ku hirgalay marka magaca saas ah lagu qaatay ee magac si khaldan ku yimid buuma taqaan iyo waxa ee magaca saxda ah shirkadda lagu talagalay ma aheyn ariga iyo google ariga iyo google maxaa ka wadnaa marka ariga iyo google ee shirkadda google waxay inta badan sheegtaa in ay ka shaqeynayso isla markaana ay taageerayso cimilada nolosha ku habboon gaar ahaan sidii loo heli lahaa duni wada cagaaran oo wasakhda iyo warshadaha ka madax bannaan iyo shirkadda Google ee mataqaana iyo markasta iyo ololeysa ayna raadisaa xarunta dhexe ee shirkadda Google ee ku yaalo xarunta dhexe ee shirkadda Google oo ku yaalo gobolka California ee dalka Mareykanka waxaad ku arkaysaa ari gaaraya ilaa 200 oo xafiiska dhex yaalay qofka marka ugu horeysa ay u tahay aragtida ariga faraha badan ee dhaxyaacaya xafiiska Google wuxuu isweydiinayaa qofkan xoolo dhaqatada ah ee magaalada ariga ku dhaqdhaqaya muxuu yahay shirkadda Google xafiiskeeda mataqaana ku yaalla California waxaad ku arkaysaa ari fara badan oo mataqaana dhex socda xafiiska maxaa yeelay shirkadda Google baa waxay ku hor imaatay in la jaro dhirta la gooyo marka saad raadid arias ee ayda iskale meeshii raami marayaan meeshii raami daaqaan waxa tan kale malaha oo iska cad marka inaga lafteena waan soo dhaweynayna arrimahaas caynkaas oo kale ah in dhirta aan la jarin ee hadda mataana Soomaalida inta badan ee dowlad goynta badan ay ku wadaan in ay iska daayaan aad bay mataana ay u fiican tahay maxaa yeelay dhirtu waxay ka qayb qaadanaysaa cimilada meesha adiga aad ku nooshahay haddii dhirtaadu ay nabad gashana cimilo wanaagsan oo qurux badan yaad ku noolaan
qodobka shanaad wuxuu yahay in xawliga ay shirkadu ku kobcayso. Shirkada Google-ka, annaga Google-ha kaliya ayaan naqana, laakiin shirkada badan baa mataqana yaa hoos imaado, iyadoo mataqana kulli ay maamushaa jira. Waa sida waa Gmail, Google Map, Google Drive, Google Chrome iyo waxyaabo kale oo kaydi iyagana. Marka intaas hadda aan soo sheegnay, keliya shirkada mataqana Google kuma koobno, ee mataqana kuwa kale oo iyagana aad u badan ee iyada lafteeda shirkadu iyay gadatay oo mataqana ay ku shaqeysaa. Marka waxaad garan kartaa shirkada Google kobaca dhaqaale ay sameynayso, in marba marka dambeeyo ay shirkadihii mataqana la tartamayay kale ay mataqana hormid ay gadanayso, intuu garanaysaa sida shirkada YouTube iyo kuwa lamid dhammaan mataqana iyada hadda ay maamusho gacantana mataqana ay ku dhigtay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qodobka ee hadda wuxuu yahay Doodle. Doodle maxaan ka wadnaa? Doodle waa barnaamij Mareykanka ka shaqeeya oo ay ardaydu dugsiyada ku tartamaan si ay iyaguna ula yimaadaan hal abuur la mid ah Google ama mid ka fiican oo dunida wax kusoo biiriya. Doodle ardayda mataqana dalka Mareykanka jaamacadaha dhigta ayaa mataqana loo qabtaa tartanka asaga iyada oo la rabo in fikradda ay labada wiil ay la imaadeen mid la mid ah inay la imaadaan ama ka fiican, oo haddana waxay la imaadeen in wax kasta mataa meel lagu kaydsan karo inay soo saareen. Marka waxaa la rabaa iyagana ardaydan kalena in iyagana ay la imaadaan tartanka asaga ee wax ka ballaaran Googlekan hadda ahayso oo dunida isticmaali karto maanta si xawaare banaasan ku shaqeyn karo. Marka tartankaas mataqana loo qabta waxaa la yiraahdaa Doodle. Qaybta toddobaad waxay tahay fursad qaaliye oo dhaaftay maalqabeenada dunida. Fursad qaaliye oo dhaaftay maalqabeenada dunida maxaan ka wadnaa? Shirkadan Google markii la aasaasay oo wixii loo dhameeyey shaqada ay bilowday 1999 waxay soo bandhigeen in ay mataqana shirkada ay iska gadayaan. Haddii wax markii mataqana aad bilowdo aqoon badan buu leeyahay, marka dhaqaalihii aad ku wadireen haddii aadan haysanina way dhib badanta sidii aad ku sii wadi lahayd. Marka wiilashii waxay damceen marka inay iska gadaan shirkada Google, waxayna ku baayaceen hal milyan oo dollar, balse way waayeen wax mataqana ka hoos qaada ama mataqana ka gata. Laakiin 20 sano kadib waxaa suurto gashay in shirkadu lagu baayacayo ama mataqana ay joogto maanta 300 bilyan. marka waxaad garan kartaa lacagtaas aad intay la-eg tahay iyo marka iyada ah inta ay la-eged aad bay u kala badan yihiin. Waxaa kale oo jiro halkudhegyo ay mataqaanaa shirkadu iyadoo mataqaanaa ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah bakhayl ha noqonin. Taadi diinteena mataqaanaa anaga fadhiisa islaamka nahay in bakhaylnimada aad mataqaanaa loo cayay dhibaato badan mataqaanaa ay leedahay. Qof inuu bakhayl noqdo maaha, haddii qof uu bakhayl u noqdona qof caaqiba adduunya qaar ku leh midna maahan, waa qof mataqaanaa Ilaahay ka fogaaday khayrta lama amaanin. Marka waxaan ula jeednaa shirkadu dadku wax ku goobinaysaa dhanka wanaagga oo ah warbakhal yaa noqonine wixii aad gacantaad ku haysaan hala bixiyo. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay xarunta Google ee aan laga waayin marna cunto. Mulkiilayaasha shirkada Google ayaa waxay amar ku bixiyeen in xafiiska dhexe ee xarunta 24 hour aan laga weyno cunto liidaado. Budget loogu talagalay baa jira shaqaale u shaqeeya jira cuntada xilli kasta mataana way taalla. Qof kastoo halkaas tago marka ayda mataan qoray buu ka heliya. Dadka shaqaalaha ay ka shaqeeyo cuntada mataana meel uma doontaan, halkaasay mataanay iyay ku haystaan. Marka waxaa la yiraahdaa waa xafiiska aan laga weynin marna cunto. Marka waxaa dhici karta in Google-aha aan habeen maalin aan ku dhex jirno aan waxba aan ka garanayn. waxyaabaha Google-ha la yaabka wuxuu ka mid yahay waxa leeyahay il-briqsi waa inta isa big laga siiyo. Il-briqsi walba waxaa mataqana Google wax ka baaro 40,000 oo qof, halka maalinkii ay wax ka baaraan 3,300,000 oo qof maalinkii wax ka baaraan. Isku celis waad garan kartaa sida loo isticmaalo isticmaalkeeda in aad u badan yahay. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo badan yaa Google-ka yaa ku jiro oo ku kaysan. Marka
waxaan ogaanay shirkadda Google iyo qaar u shaqeysa xilliyo soo bilaabatay ragga iska lahaa ee Berlin iyo Search waan soo ogaanay. Marka wixii kaloo macluumaad ee shirkaddan iyadana aan uga baahno iyadana mataqaan waa sii wadi karnaa haddii ay beligiraan. Intaan barnaamijka midabid ah ku kulmayno waa aniga waxaan ku qaashay maxaa idinla is aasay nabadgelyo.